magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa haatan waxa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyay ee munaasabadda 1 Luulyo maadaama ay tahay markii ay kumeystii Italiyaaniga ka xoroobeen gobollada Koonfureed ayna midoobeen gobollada Waqooyi iyo Koonfur. Amniga magaalada Baladweyne ayaa aad loo adkeeyay, waxaana la arkayaa ciidamada dowladda oo baaraya dadka iyo gawaarida soo galaya magaalada. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baladweyne ayaa ka hadlay u diyaar garowga 1 Luulyo. Runtii inay amnigaas ay sii laba jibaaraan ciidamada qaybahooda kala duwan aad iyo aad aan u jeclahay. Midda kale waxaan leeyahay shacbiga, shacabka waxaan leeyahay shacab aan ciidanan shacab lahayn ciidan ma noqon karo, ciidanan shacab lahayn ciidan ma noqonayo. Runtii waa la isku fiican yahay. Waxaan leeyahay ciidamada Baladweyne, shacabka Baladweyne ku nool, waxaan ka codsanayaa ayagana siday hadda ula shaqeeyaan amba ula shaqeyn jireen amba hadda u shaqeynayeen aad iyo aad aan usoo dhaweynaa inay ciidamada garab istaagaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee degmada Baladweyne, waxaana jecelnahay insha allahu ilaah idinkiis ciidamada amniga qaybahooda kala duwan in amniga siday u wadeen ise ka wanaagsan ay u sii hayn doonaan. Insha allahu ilaah idinkiis wax badan ay amniga ka qabteen, wax badan ay go'aan ka qaateen, wax badan aynu ku guuleysteen. Saakidaana u dambeysay wax yaroo adiga un magaalada dhexdeeda laga arkay inay xoogaha amniga wax u dhimaayaan oo baabuur ay soo qabteen, khayr allah siiye. Asagana waa ku daba joogaan, wuxuu yahayna waa la soo sheegi doonaa. Sharmaake Abdullahi Daahir, Saab TV, magaalada Baladweyne.